nabadgelyo saaxiibyal jumca wanaagsan kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida khodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Gareen oo safar degdeg ah ku tagay dalka Ethiopia isagoo xulafa la sameysanaya dalkaasi isla markaana doonaya inay ka difaacdo dawladda federaalka oo dagaal ku soo qaaday rabtay dawladda Ethiopia oo cadeysatay mowqifkeeda ku aadan magacaabisa golaha wasiirada iyadoo si weyn kaga caraysanay isla markaana hubeynaysa maamul goboleedyada dalka dawladda federaalka oo 25 baabuur dagaal ka heshay dawlad markaasi shisheeye isla markaana doonaysa inay isaga difaacdo cadow ku soo wajahan sidoo kale daawad yar waxaan idin soo gudbin doonaa wafdi ka socda dawladda Ethiopia oo ku sii jooda Puntland halkaas ay wada hadal kula yeelan doonaan madaxda maamul goboleedkaasi ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani haddaba tallaabooyinkan waaweyn ee Ethiopia xilligan ay qaadayso maxaa ku soo beegay xog iyo macluumaad dheeri waan idinkaga haynaa ayaan idin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi safar u yahay uu ku sii jeedaa dalka dibaddiisa isagoo baxaya toddobaadka soo socda haddaba xogaha laga helaya safarkaas ayaan idin la wadaagi doonaa intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii ofishan aynu ku bilaawne madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa diyaarad military ka qaaday magaalada Baydhabo isagoo gaaray gudaha dalka Ethiopia isagoo isla goor dhowaad sababa markaasi ka degaya lana kulmaya madaxda dalkaasi isbeddelada degdega ayaa la aaminsan yahay inay keentay magacaabisi Muqtar Roobo oo ay dowladda Soomaaliya ka dhigtay wasiir ka tirsan xukuumadda cusub xilli waadi sababa ugu jiro liiska dadka la baadigoobayo maalmo ka horna weerar lagu qaaday Soomaali Galbeed xuduudda gobolka Bakool dalalka deriska la Soomaaliya ayaa saameyn siyaasadeed ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya Kenya ayaa difaacday Axmed Madobe 2018 iyadoo xilligaasi ay garab gudaha asiinayeen xubno uu horboodayay madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dawladda Ethiopia ayaa bilowday inay xulufo la sameysato maamul goboleedyada dalka iyadoo doonaysa in markaasi ay ku xumeyso dawladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaga xiriir wanaagsan la sameeyay dawladda Kenya isagoo ignore gareeyay ama dafiray markaasi kaalinta Ethiopia ay ku leedahay Soomaaliya Ethiopia ayaa haatan iyadu waxay wadaa qorshe ay ku soo dhaweysanaysaa maamul goboleedyada isla markaana ay ku hubeynayso si ay isaga difaacaan dawladda federaalka ee Soomaaliya hadii ay markaasi weerar ku soo qaado dhinaca kale warar aanu helinayaa waxay sheegayaan in wafdi sare oo ka socda dawladda Ethiopia ay ku sii jeedaan Puntland halkaas oo ay wada hadallo kula yeelan doonaan madaxda Puntland oo ay kala hadleen arrimaha amniga xuduudaha iskaashiga labada dhinac iyo waliba sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladooda wafdiga Ethiopia ayaa ugu horreyn tagay magaalada Baladweyn Baydhabo Hargeysa iyo Gedo ay dhammaan dhinacyada kala hadleen amniga iyo siyaasadda Saciidani ayaa toddobaad ka hor Addis Ababa kula kulmay madaxda dawladda Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac uu ka dhexeeya. Dawladda Itoobiya ayaa xilligani waxa ay wadaa qorshe ay markaasi ay ku soo dhaweysanayso maamul goboleedyada dalka iyadoo la sheegayo in dhowaan wafdi ka socda dawladda Itoobiya ay gaarin magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay halkaasina ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Gareen oo hadda isaga u ambabaxay dalka Ethiopia dawladda federaalka ee Soomaaliya wax warar kama hayso safarkaasi uu degdeg ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Gareen uu maanta ku tagay dalka Ethiopia isagoo la sheegayo inuu kulan la yeelanayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed warar hoose oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in Cabdiciis Lafta Gareen oo dagaal xoogan uu kaga soo wajahan yahay dawladda federaalka ee Soomaaliya dama siyaasiin waaweyn oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku kacsan yihiin maamulkiisa ayaa haddana dhinaca kale waxaa tuhu weyn ku sii abuuray magacaabisa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Muqtar Roobo Cali Abu Mansuur oo ka mid noqday golaha wasiirada Muqtar Roobo ayaa waxa uu markaasi eedo badan uu ka tirsanayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u diiday inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ka soo qabatay 2018 isla markaana xitan iyo xilligaasi uu ahaa xabsi guri isla markaana haatan ay ka soo saartay dawladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana wasiir oo magacowday haddaba arrimahan
oo isku sidkan ayaa waxa ay markaasi si cakiri karaan xaaladda dalka Soomaaliya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud noo hore uu markaasi halku dhig uga dhigtay Soomaali heshiis dunidana heshiis leh taas oo markaan u muuqata in markaasi fashil ay gaarto dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah ku tago dalka Uganda sida ay la wareediyay ka tirsan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta inkastoo weli aan la shaacin maalinta rasmiga haddana booqashada madaxweynaha ayaa ku beegan kadib marka la ansixiyo golaha wasiirada oo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka la horgeeyo maalinta sabtida ee soo socota booqashada uu Xasan Sheekh ku tagayo Uganda ayaa ah mid rasmi ah waxaana uu casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni sida ay la wareediyada noo xaqiijiyeen labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal amniga Soomaaliya iyo wada joogaan kumanaan ciidan oo ka socda Uganda iyo qodobo kale oo muhiim ah madaxweynaha ayaa sidoo kale Kampala kula kulmi doona jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda ayaa noqon doonta dalkii 8-aad ee uu booqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii May kadib Imaaraadka Turkiga Eritrea Kenya Djibouti Tanzania iyo Masar uu tagay dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya waxaana isugu jiraan kuwa daris la ah sida Kenya kuwa ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan iyo kuwa xiriir taariikhi oo ganacsi ama diblomaasi la ah Soomaaliya waxaana Uganda qayb ka soo qaadatay markaasi muhiimadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halku dhiga dowladdiisa ka dhigtay Soomaali heshiis dunidana heshiis la ah inkastoo dadka qaar ay ku dhaliilaan inuu xoog saaray dunida oo uu markaasi hilmaamay Soomaalida dhammaan dalkaas ayaa muhiim u ah Soomaaliya waxaana isugu jiraan kuwa dariska la ah sida Kenya oo kuwa ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan iyo kuwa xiriir taariikhi oo ganacsi ama diblomaasi Soomaaliya waxaana Uganda qayb ka galaysa muhiimadda markaasi dalalkaasi Soomaaliya ay xiriirka la leedahay dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya ee gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka Kalabeyr waxaa la soo sheegayaa in markaasi ciidamo ka tirsan oo masalli ku lahaa halkaasi weerar lagula beegsaday weerarkaas oo la sheegay inuu ahaa qarax ismiidaamin ah oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas lagula egtay wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in weerarkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in weerarka kadib rasaas halkaasi la isku dhaafsaday dabada askar ka tirsan dowladda federaalka ayaa weerarkaasi ismiidaaminta ku dhintay inkastoo xoogo kala duwan ay soo baxay ay sheegayaan in khasaaraha uu markaasi aad u badan yahay isla markaana iminka aan la ogaan karin khasaaraha intuu u gaarsiisan yahay iyadoo la maqlayo dhawaaqa rasaas ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kor u ridayaan ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi isqarxinta waxaana ay sheegeen inay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda halkaasina ay ku laayeen sida wararku ay sheegayaan gudahan daawada warkeed kala socoteen channelka waa naginta.